deegaanka garisbeelay ee dowladka magaalada muqdisho waxaa ku nool dad u badan barakacyaal kuwaasoo intooda badani ka soo barakacay gobollada dalka ay ka jiraan colaado iyo abaaro baahsan dadkan barakacyaasha ah ayaa isugu jira caruur haween duqow iyo dhallinyaro kuwaasi u baahan in la caawiyo lana garab istaago waxaana badankooda ay yihiin kuwo naafa oo lixdooda lixaad aysan dhammaystirnayn guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir sheikh yuusuf xuseen jimcaali madaale ayaa waxa uu barakacyaashaani u baahan in la caawiyo ugu deeqay dhul aad u baaxad weyn kaasoo ugu talagalay inay ku noolaadaan isla markaana lagu daryeelo qaar ka mid ah dadkaasi barakacyaasha ah ee lagu wareejiyey dhulkani oo la hadlay muuqaal baahiyaha star t v xaruntiisa magaalada muqdisho ayaa aad ugu mahadceliyey guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir sheikh yuusuf xuseen jimcaali madaale iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin dhulkani uu ku caawiyey guddoomiyaha isla markaana ay u baahnaayeen halkan waxaan mahad ballaaran uga jeedinaynaa ninka la yidhaahdo ee dhulkan si uu ku meel gaara noo siiyey yuusuf xuseen jimcaale madaale kheyr allah siiyo wa tacaawanuu calaa lbiri ayuu noo sameeyey walaalihiisa taagta daran baan nahay wuxuuna isku xilqaamay si ku meel gaar ah in uu noo siiyo dhulkan oo ku sii noolaano ilaahaygu wiyna waaxidkaah no qalqaba mahadda iska leh midda labaad waxaa iska leh madaale ayaa iska leh ninka intaanoo khalqi ee meeshi dhulkii antidii isugu aslahay ku huray ayaa iska leh ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo waxaa weeye ninka la yidhaaho guddoomiyaha cabdirasaaq la yidhaaho annagoo iska dhibaataysan dhib qabno ayuu noo keenay gurigii geliyey gurigan gala ilaahan ku qabnaa dowladdeenna soomaaliya ayaa naga dambaysay ilaahay idinkiisa waa mahadda allah ninkii lahaa oo dhulkan lahaa oo iska lahaa ayaa nagu soo dhoweeyey barakiyo iimaan allah ha siiyo anaka uuryaan agoon ilaahay ku roya waa yeliin aan meesha ku kulanay alxamdulilah rabbilcaalamiin meeshii guryaala nalaga siiyey guryihii waa haysanaa gogol ma haysano biyo ma haysano baad ma haysano dhulka waxaana siiyey sheekh yuusuf madaale allah kheyr ha siiyo sidoo kale guddoomiyaha xeradani lagu wareejiyey barakacyaasha xasan quslaaye oo la hadlay star t v ayaa sheegay faa'iidada uu u leeyahay dhulkaani iyo weliba baahida ay u qabeen dadkani naafada ah ee ka soo barakacay gobollada dalka soomaaliya waa mahadsan tahay anigoo maaragtay ka hadlayo maaragtay dadkan masaakiinta ood arkaysiin hadda inay maaragtay reedeyga ay taagtaagan yihiin aad arkaysiin waa dad masaakiina waa dad agoonla waa dad maaragtay curyaamana waa dad soo barakacay anigana waxaan maaragtay ka mid ahay dadkii loo xil saaray dadkan masaakiinta inay u kaalmeeyaan ay maaragtay ka shaqeeyaan nadaafadooda iyo hadday meelay seexdaan meelay maaragtay hoy u noqoto hadday tahay ceel biyood hadday tahay waxbarasho dadka u taaganan ka mid ahay in dadkan masaakiinta wax loo qabto oo waxbarasho la'aan dugsi male oo iskuul male oo biyo la'aan ayaa meesha ka jirto sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ayaa mar uu wareysi gaar ah siiyey star t v xaruntiisa magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka soomaaliyeed ee tabaalaysan la garab qabto loona danqado isagoona sheegay in xilligii uu ahaa guddoomiyaha gobolkani uu u sameeyey xafiisyo u qaas ah dadka tabaalaysan isla markaana sheegay inuu u asteeyey goobo u gaar ah barakacyaashaasi dhibaataysan si ay u degaan isla markaana loogu ogaado lana daryeelo xaaladooda caafimaad iyo tooda waxbarasho intaba waan u mahadcelinayaa waana runtii idinku bogaadinayaa maanta booqashada aad soo booqateen dadka danyarta ah ee soomaaliyeed aan aaminsanahay inay yihiin dadka mudan in wax loo qabto lana kaalmeeyo lana kortaagnaado mar kasta laga warqabo aad iyo aad maxaa yeelay runtii waxaan aad iyo aad oan ula danqanayaa dadkaas dhibaataysan oo aan ogahay inay yihiin dadka ugu mudnaanta badan in maanta la taakuleeyo maxaa yeelay waa qof aan waxaysan waa qof cuuryaam ah waa qof aan habeenkii hoyo karin waa qof aan xataa qaarkood aan awlaad lahayn iyo qaar awlaad leh laakiin dee aan u shaqaynin una shaqay karin sad la wada socotiinba aniga ilaa muddo intii aan ahaa jiray maayarka gobolka banaadir ayaan waxaan gacanta ku hayjiroon ka warhay jirnay dadka danyarta ee curyaamiinta ah asbuucii waxay lahaa jireen maalin waxaan u asteeyey xafiis oo si gaara arrimankooda uga shaqeeyo hadda maadaama aanan haynin xil
waxa kaliya oo nu qaba kara waxay noqotay inaan mararka qaarkoodna ka warqabo waddooyinka markaan marayna aan ku leexdo qaar badana waxay ii sheegeen marka inaysan hooy haysan sidaa darteed ayay barakacayaasha ay isaga dhex noolaayeen sad la socotiina barakacayaashaasi maalinba meelay u guuraan waa la raraa ma deegaan rasmiga ma laha anigu beriga aan jooga gobolka ilaa iyo saddex meel ayaan ugu talagalay barakacayaasha oo meel ay tahay kaxda iyo garasbaalle iyo dayniile aan islahay aad dejisi deegaana loogu sameeyo maxamed mahad maxamed star tv magaalada muqdisho